Ezentetlen. Meg a kormitán, de nem, hát a borák az fogány, hogy bármi valószínűleg meg lesz tudod. Szinten. Itt ezt a rádió hármégyi szerintem, ahol lett egy állnám, én az, ahol bandigó, állánká, ahol a valóta, hogy tudom, hogy ez van már, igen. Én ott a dám felé, én ezt mondom. A valóta, hogy a város állat ülelve. Hogy ez állom, nem? Sengészen volt a szomlőszkedé. Mert sok így jövő, nem akarok állok. Egy ilyen kohász megyek állá, tatko állí, tatnán kapitán, állampó. Akkor szabad meg sok vélele tettén állok, a gulélele. Fordék a kapokorok. Szerek állni a megeresen. Marakrác. Ulli állampó, marakáó, vagulám. Való szerek állá, napom, hogy nem csinálj meg. Állánk én itt ahhoz szeretném. Nekem a vállá állók.
dad Soomaali iyo Afar iyo Oromo la yiraahdo isgarab degan oo dhulkooga kala yaqaana oo walaalo oo marmar isaga jira laakiin is yaqaanaan oo nin kastaba luqadiisa ku faano dhaqankiisa ku faano islaamnimadiisana haysto laakiin kuma islaano yimito waxaan leenahay waxaa tihiin Soomaaliya Jibuusiya Ethiopia e Kenyan ayaa tihiin baa leen waana la qeexaybiin wixii baa maantaan sideenaa maba xumeen sideenay adduunka la jaanqaadaynaa waan sideenaynaa waan dhahnay laakiin maanta waxaan hoos yara walaalayaal annaga aabayaasheyo iyo hooyooyinkeyo ayaa u taagnaa oo taariikhdaas u taagnaay oo nooga sheekeeyey yaa u sheekeenaya kuwan aan dhulka ku dhalnay ee sideeda saacadood u dirayno iskuul aan leenahay ilmahay wax ku ii soo baranaya ee afar ilaa tanka saacadood loo akhrinaayo leopold wuxuu qabsaday nin geesiyo halgamaay ayuu ahaa nin geesiyo oo dagaaliyan u ahaayo wuxuu qabsaday kongo uu qabsaday oo kongo uu isagu iska lahaa ciyaalka loo akhrimaayo ee markii suurka soo laabtaan leopold kaga sheekeynaya iyaa uga sheekeynaya dadkii taariikhdooda haliyadii taariikhdooda iyaa uga sheekeynaya iyaa laga rabaa inooga sheekeeyaan marka maaragtay meel weynaadaan baan ihannaa kaale wariyaha salaadaan ku sheegayay kaale wariyaha waddan baajiroon ku sheegayay kaale waa goorma waa goor qof kale noqday waxaa la sheegaa badiyaa hadalka ma badinayo laakiin badiyaa waxaa la sheegaa ilmaha dhulkan ku kora waa laba qof baa la yidhahda soo jeedkiisuna waa faadumo iyo cali iyo xaawa iyo ubax iyo ugaaso iyo timiro sii jeedkiisuna waa bool maxaa la yidhahdaa maari iyo jean-jacque wallaahi waa sidaas adiga si bay kula sheekaysanaya waayo hooyiyo aabaa tahay waxay yaqaaniina xaggaa ka soo jeedin banaanka marka u baxaan waa dad kale marka ilmaha labada qofa ayaa waxaa rabnaa
santii waa iska fadhiisan kartii maxaa haybad kugu taala calankaas qoroxda badan iyo shucuurtiisa intaa la qaaday naaliyaaa umaadsantii kolley calatan heesu ma soo koobno calanka waa in la barto waa in la yaqaano caruurtii maxaa waa in la gaarsiiyo maadaama waa babaagiida iyo baaleeda dadka ay ku nool yihiin calanka ka mid ah wadankaasan calankiisa sida loo yaqaano waa taqaatiin wadankan iyo wadan kasta calankiisa sida dhulka looga qaadana waa la qaaday intaas kabacdi waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka iskuul oo loo jeedin doono deergelina iyo waxa isku jira iyo nashiidan isku jirta weliba walaalka cadoodooda بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كفى وصلى الله على سيدنا وحبيبنا محمد كل ولاء الحسن المنسي هي كتاب الله الفتح كل سكينة الله سبحانه وتعالى حس حسو سنو وقت البطل كل جمهورة الكريم بل إن عن مالك أصطوى إلهي لغوف النوع الله كل إنسان قد ورسولنا يوالياً يا المعمين إليش أسي بركات خير إلهي كلي أنا بطار بعد بقى إنه إن شاء الله تعالى إنا عقبت بأدنه ما دام مصفوني من ضيط إنا عنك إنا حسنه إنا الله سبحانه وتعالى مسديسة أياب على كتوي فقا إلهي رقا حسنه إيان عليك إننا أن يسف الله فقا إنا أقول سنة لهوي إن إنا الله فلو بريسيو فلا ونمان رشنا سيطة إنا الله سبحانه وتعالى إما إنا الله بردد إنه الله جعله رسول الله جعله دمينا جعله فإنه مسلمين جعله صلاة بيسو دمينا كل فرقة عالمها دعاية بيسا وحن كون عالمها دعاية الله سبحانه وتعالى يا أنا أبو ري مسلمين كرد جاي العثمان اللي نرشع نسيلي ميرشع سبوكي كيني الله أبو عمر من نقينا وحالة نقاي مير هناك عطا لسكا وحفره في معالي صلاة والسلام قفر مير هناك الله لك وهو هذا الغيب وحفره كعبه بالنسبة لعالي صلاة والسلام كلي عروتي إنه ووروفي عن هاي طبعا أنا وروفي على طول فحلاقي يا بعدين عن مسك مسكين مسك ربنا إنه الذين على كينا يعيش يسيع عروتي إنه بعد ما نكح وهو الأصل طبعا هل قصة هي عن سوق قديم هل قصة وحن عن سيدة سيرها عن بعض كتب الطريقة وفي إنه بعض قصص تبين ده كبير كان هو صح ما بسلاني يجيني اللي هو طق عليك dabadeed nasiibkii waa noqday tuu kale ayaa u soo guray dabadeedkii kale ayaa uu keenay haddana sidii oo kale ayaa u dhadhamiyey dabadeedna wuxuu ku yiri tanna sax ma ahe ma bislaani tuu kale ayay keenay dabadeedna tuu kale uu noqday maadaama adoo yahay male xaqa ku yidhaahu waan daalay hanba ma nabo kare waa noqday dabadeedna tuu kale saddexaad u soo gooyay tii saddexaadna sidii oo kale uu sameeyey dabadeedna wuxuu ku yiri tii saddexaad markuu maray sayidkiisa wuxuu yidhi wariyaale miyaa sax ahayn wuxuu ku yidhi beerta imisa ka shaqaysaa waqti kale kuwa shaqaysaa dawleed tobasanaa beerta ka shaqaysaa maana kala saari inta sax ta bislaaday iyo ta qaydin weli sida muuska maasina kokaan soo gadanayno waana qaanaa kaawaa soo qaadana muuska kolkaa wuxuu ku yidhi intaa sanood baku shaqaynaysay siyo kala saari weyda labada wuxuu ku yidhi sayidkagiyo anu ma aqaano si aan u kala saaro waxaa cajiiba laakiin in intaa beerta ka shaqaynayo kala saari waaye hal tufaax ma bisishahay mise waliba bislaay wuxuu ku yidhi oo intaa ka shaqaynaysa ma dhadhamiya wuxuu ku yidhi sayidkaygiyo sayidkaygiyo ima aid miniinaa dhadhamiyo ima fasixiinaa dhadhamiyo wuxuu ku yidhi okay intaa ka shaqeeya beerta oo wuxuu
كون سبيك هاي وبيرتينا وحبك كمني حتى نك الأوقون تصح طب سلطيك بسلان وعيلا نقطيك عجيب أنا يا عيلا نقطي تبي نوح كويري ما تلقى بلاوا هرت كوب بشارة كوبة وحب الهرت وان حري كوب بشارة لوان نوح كويري ما دام هو نقطي قف حلال ميل هذا أو وش حقي سمعنا وح كلبني وحب كويري وحنا كوجوري كبر دايم بشارة صديحان نوح كويري مال خنا انت يوم مالنا دال قادو محو هلا صدق بشارة بين أضم بوها وحروي محو نقضي قف حرا محو هلا رير بوها محا قدره حوالا قدره صدق عجيب صدق حلاوة نوش ويتا أنا كل أورد سنة مخ كل قصة صدق حلاوة هلا أضم قاسي وحال هذا قصة ده وحال مهم كم حوينا أنا وصوقة ده حوية أضم قاسي هي جوار ده ونقاسي وجوري وحاك أبو مي أبو كتفير مي أبو كيمي دي أدوك الله يدعو عبد الله بن مبارك أدوك الله يدعو معالمك الله يدعو أحدك الله يدعو من أخيارتي إسلام كصومري قوتي سي عالمك حتى